kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ku soo kordha xaaladda guud ee dalka soomaaliya haddii ay tahay arrimaha siyaasadda iyo bulshada intaba sidoo kale barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadyada ku saabsan arrimaha dhinaca caalamka iyo waxa ku soo kordha intaba barnaamijkeenna guud ahaantii maanta waxaynu ku falanqeynaynaa arrimo muhiima oo ka jira waddankan Britain dad badan oo ka mid ah dadka daawada barnaamijka bandhigga ayaa nala soo xiriiray waxay weydiisteen bal in tafaasiil dheeraada ay ka ogaadaan lacagaha welfare-ka loo yaqaano ama lacagaha dawladdu ay ku kabto dadka danyarta ee waddankan oo qaar badan oo ka mid a la jaray kuwii ugu dambeeyey dhowaan ayay dhaqan galeen markii dawladdu ay jartay lacagaha caruurta marka la dhalo ay siin jirtay iyo caruurta waddanka la keeno iyo intaba haddaba arrimahan waxa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa dad badan oo u badan qaxooti oo ay soomaalida iyo dadka kale ee qaxootiga ay sida weyn u saameynayso haddaba arrimaha guud ahaantood si aynu uga bogano waxaanu istuudiyeena magaalada London ku casuunay abukaate cabdirashiid xaaji maxamed aadan oo ah sharciyaqaan soomaaliyeed oo ka shaqeeya xarunta sharciyaqaanada ama garyaqaanada ee la yihaahdo aadan solistris oo xarumo ku leh xaafadaha southhol iyo waad jabal islamarkaana ah agaasimaha xarumahaas waxa uu muddo usoo joogay waddankan sharciyadiisa siday isu bedelayaan uu ka soo shaqeeyey waxaa sidoo kale uu nooga warbixin doonaa sababaha keenay arrimahaas daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenna bandhigga waa tahay daawadayaal barnaamijkeenna si toosa waxaad ugala socotaan jannalka kalsan iyo weliba facebooka iyo guud ahaan aaladaha soomaalidu ay isticmaasho ee loo yaqaano xiriirka bulshada waa mahadsantihiin mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenna cabdirashiid kusoo dhawow kalsan t v mar kale waa tahay cabdirashiid arrintan dadku waxay u baahan yihiin tafaasiil fara badan marka sidaad u kala hormarinayso iyo sida ay dadku u saameynayaan gaar ahaan dadka soomaalida ah aad baad ula socotaa marka qaabkee isleedahay waanu ku horumari karnaa oo qaabka aada isleedahay lacagaha la jaray kuwa ugu muhiimsan inaan ka hadalno bismillahi raxmaan raxiim horta nadaar waa maadsan tahay waa runta isbedelo badan baa soo dhacay dhowrka sano ugu dambeysay oo lacagta dadku ay qaataan ama la dhimahayay ama la jarahayayba kulley muhiimad ba ku jirto muhiimadda ku jirto waxay tahay in kharashka dawladda la dhimo saad ugu aasheegto kulley macnaha sabab baa jirta sababta wax kale maaha waa in kharashka dawladda la yareeyo marka sida hadda ay qiimeyn ahaan ay ku sameeyeen hadda dhimista sanadkan keliya ay dhaqan gelinayaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ku seefgarayaan ama khasrad dawladdu ay ku hadho wax ku dhow 12 billion oo pound waa lacag badan oo dadku u qaadan jiray in dadka laga jaro marka waa yar tira badan yihiin qaar badan soomaali aada uma khusayaan laakiin waxaan isku daynaaba inaan xoogga saarno dhowrka ama 4-5 qodob oo soomaalida laga yaabo inuu ama aada u saameeyo ama uu wuxun ka saameeyo marka taasaan xoogga saari doonaa ta ugu horreysa waa tii aad carab ka dhufatay oo waa waxay dhahaan ruuxa hadduu leeyahay 3 ciyaalii wax ka badan yacni horta xusid waxaa mudan hadday dhaqan gelaysaa april laakiin ilaa iyo 2015kii baa sharcigan lasoo saaray oo budgetkii 2015kii la marsiiyey bay ku jirtay laakiin dadka macnaha sida sharciga waddanka yahay inti maalin wax lasoo saaro markiiba hore lagama dhaqaaqo wuxuu leeyahay day ama maalin ay ka bilaabmayso howlgelinteeda marka tan waxay ka bilaabantay 6 April 2017kii ama 2 usbuuc meelahaas ka hor bay hadda aql dhaqan gashay waxa weeyaan heer kasta macnaha taxi creditka ama child taxi creditka uu qaato ama hadduu yahay new claim waxay dhahaan universal credit bay dhahaan hadduu yahay new claimna lakin marka waxa dhan jiray child taxi credit dadka taas uu badan yahay haddii ciyaalka ay ka bataan labo wixii ka badan
هاد عنق سدحات أو كله وحبا لغو مسينا روحاس لبو عنق وحلو حسابنا يا أسفة ملحان ويلي قبر لبو لبو قبر دوحا نغطة لكن عنق سدحات لما حسابنا هاي هاد بقى سيب أشقين إسا عنق جاس هاد وحي هرؤدن لما تهابن هاي روحي طبعا عيال لها طبعا كسي عيال كوليسي تبقى قادن هيا وحي كبل لما إسا عنق قدشو لحظة أبريل إيا وحي كدن بيو إيه سامس 2017 آه هي عنق جدا شيء شنتي أبريل 2017 كما سامينسو حدو أفر أولها أفر تهوري وقو قادن شد بس سامينسو لكن عنوكو كسوة درسمي أيان لو حسابينين معنى مركة مهمة دوحان ويان ديت كاسين لوحو البقو قادو واللحظة بشا أفراد يا ويكوش تسلم مالين تاس شانت بشا ويحكور ريو ونورمال وعادي تاس قبل قادو حلقة يابا هاوس بنافيت كعيال كانوا والقو قرع ina saciyal house perfect ruuxa ina saameysan laga yaabo oo hadii ruuxa marka qaar kood loo xisaabiyo inuu gurigiisa uu ka weyn yahay oo kale house perfect kala ka bixay laakiin hadii qolka badnaa yahay qolka ka baran ku buuxinta cunugii inta badan lagu xisaabin mahayo taas ayagana ku dareen en waxaysan arrinkan iyada asaameen ku yeelanaynin child benefit ki macnaha ruuxa duu laba cunug lahaa cunuga saddexaad uu dhasho lehda abril waxa ka dambeeyo child benefit kiisa wali wuu dalban karaya waa 10 pound laakiin wax badan maaha laakiin lacagta badan ee la qaadan jiray waxa ahayd child tax creditka hadduu waqti hore ahaa iyo dadka new claim ka sameeyay universal credit baad loo bixiyay wuxuu dhan marka wuxuu dhan cunugaasi saas u saameynaya waa tahay marka meesha aan joogno inta badan dawladdu marka ay lacago jarto qaab kale ayay haddana dadka meelo kale ayay wax cusub ka siisaa inta badan marka ilmahan lacagta la siin jiray waxaa loo siin jiray in cunuga wuxuu u baahan yahay adeegyadii iyo wixii loogu gado marka soo caqabad horle ma noqonayso mise qaab kale oo waxaa jira familigii haddana wax loogu bedelay dowladdu iyo dowladda tan way samaysay waa go'aanka tan waa welfareka laakiin haddii ruuxa wax lagu leeyahay uu arrinkan saameyn gaar ah uu gooni a ku yeesho waa inuu tagaa councilkiisii marka waxay dhahaan discretionary allowance bay councilladu bixiyaan discretionary housing allowance laakiin criteriyada lagu helaa ma aha cunugaygu unbaa gaajaysan oo keliya waa inay xaalad adag waa discretion councilka ayayna ku xiran tahay markaas inuu siiyey inka laakiin iyagu waxay ku leeyihiin yacni meelaha arbaaska taga social service-ka la xiriir haddaad macnaha cuntadii kaa go-do oo kale because of cunugii kuusoo kordhay ama social service-kaad la xiriiri kartaa oo nin walba xaquu leeyahay because every child ama cunug kasta oo meeshan joogo xilbaha ka saaran social service-ku inay hadday family-gii wax la-aan ku dhacdo inay laakiin waa inuu family-gii muujiyaa inay wax la-aanta ku dhacday ay saameyntii ku lahayd because of cunugan dheeraadka ku dhashay laakiin waxay dhaheen marka calculation badan bay kulley kaa rabayaan sababta lacagta kaaga go-day marka kulley taasay yidhaahdeen ruuxa wuu aadi karahayaa ama discretionary housing allowance-ga laga helo haddii housing benefitkaagii laga saameyn ku samaysay oo yacni wax lagugu yeeshay oo kale ama hadduu cunug yahay social service-ka oo kale aad macnaha aada la xiriidhid laakiin kulley hadda effectiga saameynteeda hadda bay bilaabmaysaa oo hadda un wixii ka dambeeya unba kulley ciyaalkii hore oo soo jiray lacagta waxba lagama jari doono waa tahay waddankan qaabo badan baa jira oo sharcigan waxaan u malaynaa inaad sharaxi doontid cunuga saddexaad hadduu noqdo cunug mataana ah oo kale haddii sidoo kale ay dhacdo haweenay laba cunug lahayd haddii kufsi lagu sameeyo ay uur yeelato ay haddana cunug dhasho oo kale waxaasoo dhan isku simay isku qaanad may ku jiraan ma loo diidaa in cunugii uu qaato child tax credit mise waxaa jira sharciga qayb ka mida oo iyagu si gaara u saameynaysa concession baa jiro yacni laba qodob adigaabada sheegtay macnaha waxa weeyaan haddii cunuga labaad hal cunug baad lahayd cunugii labaad wuxuu noqday baa waxay dhahaan multiple ama wax ka badan hal buu noqday lab buu noqday saddex buu noqday
adiga gacanta kuma haysid, waa wax macnaha aada gacanta ku hayn inuu cunugii mataa noqdi in kale. Taasoo kale waxay ka helaysaa exceptionalka oo macnaha lacagtaada waad helaysaa, because yani waxa ku leeyin wax walbo adiga aadan gacanta ku haynin oo iska yimaado oo suurtagal ah way kuu tixgelinhayaan. Laakiin hadda labada qodob ee soo qaatay waa valid, labada qodob macnaha oo ah waa labada qodob actual ee Xuseen oo haddu cunugu ku yimaado in adiga xoog kufsi kugu yimid oo kale uu ku yimaado adigu taa markaa xoog kumalid inaad rididna waajib ku saaran ma aha. Laakiin caddaynteeda iyo booliiskii wax waa loo baahan yahay, iyo haddiiba dee uu macnaha laakiin haddii cunugii hore uu mataano ku ahaa way kala saarayaan meesha. Cunugii koowaad baa mataano ku ahaa, dan labadaad halkaas kugu dhammaatay. mataanaha la tixgelinayo waa cunuga labaad oo keliya, because kii horaad gacanta waad macnaha adigu kii hore gacanta kumayni, laakiin cunuga horaa mataano ku noqday. Marka badhaysa cunuga horaa mataano ahaaye kan dambe mid baan ku dari karaa maya, haddee laba mataano a ku dhashaan macnaha. Laakiin caadiyan horta labo iyo wixii ka dambeeya waa waxa la jaraa. Labada ugu horeyso loo ogol yahay hadday laba mataano ay laba mataano ay u noqdaan oo kale oo afar cunugu saas ku haysto, kuwaas qaadanaya wixii maya maya. Labada mataanaha laga hadlahayo waa cunuga saddexaad ama cunuga labaad baan ku wadaa. Cunuga labaad, cunuga hooyada waxay dhashay hal cunug, way iska joogtay. Cunugii labaad markay dhalisay ayuu mataano noqday, markaas ciyaalka waxay noqonayaan saddex, ama hadday saddex ka bataan ciyaalka way badanayaan kuli laba kuwaraba. Kii labaad meeshuu geli lahaa iyo cunuga mataanaha kula dhashay isaguna kumaji, macnaha lacagta way qaadan hayaan, lagama jaraayo, because waxa gacanteeda ku jiray maaha. Laakiin hadday marka hore laba mataanaa dhashay, labadii mataanaha markaas iyadu ogtahay inay labadeedii ay dhammaysatay, marka ruuxii gacantiisa wuxuu ku jiraa inuusan mar labaad haduu rabo badhaddii ay cunug dhasho cunug kala dhasho kan saddexaad uu mataano noqdo laba kuwara shaqo kumara, labadaadiwaalaba cunug bas haddii mataano midka dambe kuu noqdo waa nasiibka. Ta saddexaad oo ay ku daraayaan oo laga yaaba inay Soomaalidu saamayso oo laga yaaba inay muhiim tahay, haddaad cunuga adoption ku samaysid ama aad gurigaada kusoo dirtid oo aad local authority-ga kasoo qaadatid, iyadna laguma xisaabinayo lacagta waad ku qaadanaysa toos. Macnaha caruurta oo socialku ay soo qaadaan oo kale qof loo geeyo qof loo geeyo markaas waa ku dalban kartaa. Haddii aad adiga systemkii adoptionkii ama adoptionka waxa weeyaan inaad cunugii gurigaaga ka tirsanaado oo adiga aad la wareegtid oo cunugaaga oo kale u noqdo, dan markaas iyada ah haddaad local authority-ga kasoo kaxaysay oo local authority-ga ay kula ogyihiin lacagta waa lagu siinayaa, lagama jaraayo. Marka saddexdaa qodob ba exceptionka ah ayna way, macnaha reebka iyo mataanahaas oo cunuga labaad oo keliya ah iyo macnaha local authority-gaas ka yimaado. Waa tahay maxaa kale oo shuruucda la jaray ama waxyaabaha dhaqaalaha la jaray ka mid a ta kale ee muhiimadda in la sheego waxa weeyaan waa mid iyana laga yaaba dadka Soomaalida aad sameysa especially dadkan oo qaadan jiray waxa la yidhaahdo employment support allowance ESA baa la dhahaa, ma aha disability-gii. Dad waxaa jiro shaqayn jiray laakiin muddo gaaban lix bilood ama dhakhtar uu qoro, marka waxay qaadan jireen waxa la yidhahdo employment support allowance. Ruuxaasoo kale waxaa la siin jiray lacagtiisii job seekers allowance-igii lacag u dhiganto iyo soddon pound oo dheeraad ah. Hadda waxay jireen soddonkii pound ee dheeraadkii la siin jiray oo ruuxaas xanuunkiisa awgeys loo siin jiray. Disability leaving allowance-ga oo hadda noqotay BIB waxay dhahaan personal support allowance waxay dhahaan u beddeshay, taa kuma jirto. Laakiin ruuxii waxa weeyaan la dhihi jiray benefitka waxaa la dhahaa employment support allowance, waa ruux shaqo diyaar u ah laakiin si temporary ah ama si ku meel gaar u xanuunsan, marka lacag dheeraada oo soddon pound ayay siin jireen. Ruuxaasu kale hadda wuxuu qaadan jiray toddobaatan pound waa lacagta job seekers allowance, 73 pound waa lacagta job seekers allowance-ga, waxaa loogu diri jiray soddon pound, marka ruuxaas wuxuu qaadan jiray weekii 103 pound. Hadda wuxuu la mid yahay dadkii job seekers allowance-ga ahaa ama dadkii saxiixaya shaqada diyaar ku ahaa ama ayda hadba saarnaan ayuu la mid yahay oo soddonkii dheeraadka ahaa baa laga jaray iyadna. Waa tahay waa ku soo noqon doonaa Cabdirashiid. Facebook-ga dad baa su-aalna soo weydiinaya. Waxay leedahay Faadumo Sheekh, waxaan joogaa Bristol, waxaan jecelahay inaan lawyer-ka weydiiyo anoo ka faa'iidaysanaya. Caruur aan dhalay ayaa fiisa la siiyey oo hadda kasoo socota Nairobi oo ilaa afar cunuga. Marka sharciga way ka horreysay fiisaha siismadiis, marka ma saameynaysaa ayay leedahay oo
ماي بس أمارس وعنو قد نشوا نشوا الله يحسبنا مش أي لحد أبريل لكن عنو بوي لو حكي ماذا ما يوم بس أمارس والله سيناء والله سيناء أي نشوا هذا ومهم ده تاس هذا الوعي اللي تاريخ ده مهم وهذا نشوا هذا عنو قد نشوا لحد بش وما أنت لحد أه بش أفراد 2017 كي يو وحي كده بيوم بس أمينا يا عنو كستو ولا شحيل لقى كهر يو سكست بعات مس أمينا أما دي بدها كي ما دو سيد هذا ولا عشان شيء يسوق له أما بجوده هالجوعان أما هك أما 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 ملك لك كأنه حد دعته أنا شغل عنو بأيام مهمة ولحد بشة أفراد 2017 كاس لقى باللعب عنو كده شيء يروح يكتب بيه مركب عنو عرورت هذا قف أنت عرورتي كان سنة يو كله وحي وقت قاس لش أم بايك جويس أم بايك جويس أنت كلو كوين وحواي مركو يما هذا وضل بنكرة مسا مانس واتاي مركب تال بنفيت كوحاتري سو ما الله ترى يا ما شاف يدو كجاه معناها الله ما شاف يسوق نسيت سرعة كان تال بنفيت داسن أبلاي تيم باوند كي يكون قاعدين جيران كل عنو كقواد ما كلا بعد هم أنا صدق حتى ما الله بيتونه حتى ما كنا هبال لقوقاتها تاس وحيلا وعادي تاس روح أول بحقبه لا يوصل وين وضل بده واتاي مركا عنوجي مركا هاوسين بنفيت يو حق مويه لنا انت بدن دتك وحي سمايان مركي هاوسين بنفيت كو اي غورغا دتك كبخنايان غورغا او كلي عنو كستا لعغها او حق اوليهي وحاس وي سو قران مركا ارنتان المها لو ديداي جال تاكسي كريديت ما سامينه ساين غورغنا ان لي ان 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 لا دين لي لعغ لي كوما سينايو كل سامين بدن كوما يالانيس بيكوز كل غورغون بو اسك دغن يها موقتها لكن ان تحدى مرم كتاغي يعني هو شرعه وعصب يها تحدى لا مر بها هو يعني كسو قاد هادو عنوغي لو عنوغ هيستاي او 3 قول اد دغنت هاي او كلا قول دهراد كو يها اما هل عنوغ هيستاي معناها هدي قول دهراد اد هيستيد او كلا عنوغاس ما لو حسابينايا قولكي دهراد كا اها مثل بيروم تكس كيك هذا واحد يروح هذا قول إيه هذا هاي ستوكر العقب بحياة شرعة طبعاً بان عمل بو ويجي بحياة هو حاس بس قول كده إيه كقولي هسا ومعناها كبدًا أنتي سبدًا عمو قاس بالله حسابنا يا يصير هذا شرع يقولي هاي ما لو لو ما حسابنا يقولي معناها بيروم تكس كيك لقى قاعد يجري هاي ويلي هو بحنا يا روحي وكل ده تاس معناها سكو سوبر واتهاي يا كلو سامين أنت أنا أكو يا لتي والفرق كلا جري دتك سابيليتي يا واحد تاس ويس أنا يسي وحي كلو سامين كوسو مستوى ينا يرب لعبتي العقو حاجة اللي جرا ذو بنفيت كاب بجرو روحة العقتة وقاعدة كرو ماكسيموم بيلا هنجرتي هاي مركو هوري اللحية لبعتهم كم بأقوب بنيت هاي هذا يعني وها لندن اللحية لبعتهم كم بأقوب لندن وها لقى نجى لبعتنا سدحكم هاي outside London waxaad laga dhigay 20 kun macnaa qof family kasta household kala aginta ka badan la siinayo sanadkii ma jirto oo ku jirto housing benefit ki si child benefit ki wax walba lagu daray waa kaabki macnaa ma kor jiray ayay si yarayeen hadda ma kor kaabku wuxuu ahaa 500 oo pound week oo 20 kun sanadkii hadda waxay ka dhigeen 23 kun wixii la dhanjoo dadka la dhanjoo dadka outside London joogo waxay ka dhigeen 23 kun kaabkaas waxa kale oo saameynaya dadka single ka taas waa familyada single ko oo kale hadii uu London joogo hadda waxa laga dhigay 13400 ruuxa single ka kaligiis ama gabadha single ka kaligeeda marka taas dadku kulli waa waxay aad u socdeen ma koray wax jiray weeyaan laakiin hoos ba hadda loo sii dhigay waa tahay Maryan Cali waxay joogtaa London waxay soo weydiisay hadii laba cunug qofku uu leeyahay cunuga saddexaad uu noqdo cunug curyaana ama disability waxa loo yaqaan ah ma isxaan ma jiro oo sidii loo jaray miya mise ilmahaas iyagu si gooniya wax loo siinayo ma marka noqoto child tax credit ha ma jiro laakiin hadii cunuga curyaana ay kulli awl ba social service ka aad u qaabilsana yani baahidii saguud ta social service ka ayaa laga la xiriiraya لكن تشال تاكس كريدت كي يوغو صدح هذا ان كوسو شيغي ام باكسبشن كان دغين معناها ديسابيليتي كو ما جرتو حيابها اي كريبن معناها صد لكن تاس و خيو تلغليان وحن ودن كان سيستم كان ويلفير كبا نوغل با حفيز غونا ابو قابل سي هاد قولدنا انو كا هادلنا وا حفيز كي ويلفير سيستم كو معناها بنفيت ايجنسي كا ويان إيه؟ لكن تاسو كلو وحي حق وحان نسيبك كبا كو نوقدو حقي و هو وريغا هيا سيده ما كوربا اهيت سوشيال سيرفيس كا
واتهاي مركو ولاشن وحيل حري أمر روحه يهبة هذا تحسك هذا عضو كل شيء ما يبين سندعين بدك إلى عيال عفبات غبا هو تسيو لكن هذا عضو then social service كا واتهاي محمود محمود علي محدين وحوجوا ليستر وحوليا هاي قفك هذول لو عنق لها عنق كرنتو مركا كدي عنق سدحات ودلو waxa loo xisaabinaa laba cunug hore u dhashay waxba ma lihid mise hal kale ayaa jira waxay badan kulli igu wuxuu kuleeyihiin cunug laba cunug ayuun bay u xisaabinayaan marka hadduu dhinto laakiin booskiisu galay iyagu waxaysan ku siinaynin laba cunug ka badan family-gii waa laba cunug أم هويديس أم اللبع عنقي هوي أب هذي مركا عنق كردنتو عنق كلا إذا لبع عنق كبر لبدي عنق بالله الله لودي مركا سوالة سينا ولا سينا كسها ويجو إلهي لبع شرع ولا عنق كبر وثار شال شرع كله ثار شال مركا عنقي عنق كلا عنقنا يا أوتوماتيك كلا عنق لبعض بنقنا يا كيس بده حط بعنق لبعض نقنا يو مركا كي كدم بيو أم بعون مركا سن نقنا يا ثار شال مركا سن نقنا يا مركا واتهاي arimaha kale oo la jaray beeshinka ku jiraan dadka daadaha lacagaha la siiyo oo kale wax ma laga taabtay maya beeshinka inta badan ma taabtaan dadka maana beeshinka waa dadka codeeyay weeyay dadka codeeyay inta badan lama taabto laakiin waxa aad dib loogu geystay dhalinyarada dhalinyarada hadda 18 ilaa 21 inta u dhaxayso markii hore waxay xaq automatic u lahaayeen in la siiyo housing benefit sax ما يسوى لك سعر 18 إلى لباتين يكو هاي سيديد يتوايو مركو عنو غرير كيسي كغورو أو 18 غارو وحال سين شري غورو شيرينا غورو شيرينا أما ميل بولا بحجر كهوسي برفض بلاقة بحجري هاي إلا إيا لباتين يكو حد أوكا غارو كوهي أوتوماتيك يا برتو كو غصبي يعني إنو هو يابرتو لجو كو غصبي خصبي سيكلا أما دو صاحب لجوبو أوتوماتيك بكرو حيان جيتا إنو معناها حق بقولها eligibility كيسة إنه مركها بطل بده housing benefit كيسة أنت يدون طبعا لقى كاتو جرو جد جين على جبهيو لقى يابينا يدا حتى كاب إلى هانشر تو وير يريد لكن عد أنت يريدنا ولا سيشرى كليه هو تاس وحكي ريبان عدي ومعناها عنوجي معها نكد أنا يرد أما قبل أنا يرد هاي أي وارد نقطة سيدي تون بيرتها لكن عيال بهيستها أما عيال بهيستها then هو قلها exception كي أو كبرشلو لكن waxaan ka hadlaynaa 21 18 to 21 aan wax ayaa la haysanin iyo hadii uu 6 bilood shaqeeyo 6 bilood joogta ama ku ruuxa shaqeeyo ha 18 ba jirtaa 6 bilood oo toos ah shaqeysay bisha toddobaad hadii aad la house benefit ku ay shaqeeyo halka ay house benefit ku kabi kareen then waa laga kabaya in housing benefit ki laga bixiyo inta aad shaqo kale ka helayso inta shaqo kale ka helayso ama aad iska kabi kartaa kulli waa lagu kabaya لكن لح بلوض وشرطي وانا لح بلوض وحرير وليبا هذا دحدا كاكلا قوضا ترى وانا بلوضا ايو هذه اي disability جرتو اما vulnerability كالا او mental health وحاجران ويكاب حين ايانو ورقاد عثمات هذا اللي اماتت لكن ايتين بان قاري يقول غير كان كبح ايا والدك بانو علينا ايا وقلو قلع اسكد ايا الا لما تنو يكوب لقا قارو يانا ماشو ويكسارين واتهاي فيسبوك مريان حسين لندن اي تشوكتا وحيلا ذا caruurta hadii aniga ay la sii joogan 18 sano marka ay gaaraan ilaa 20 ka housing benefit ki aniga iyo iyaga nala wada siin jiray masidiisu u soconaa mise waa la jaraya la taaso soconaysa adduun guriga ilaa guriga macnaha kulli waalidka housing benefit ka awl baqadan jiray macnaha haday islaan ay si wada nool yihiin wali housing benefit ka korba waalidka laakiin isaga shakhsi ahaan sadu housing benefit dalbado as a dependent waa macquul because wealth would depend on ku yahay laakiin waxa laga hadlayo waa haduu isagu inta guri iska dego oo meel dego uu yiraado yaani aniga halkan baan deganahay sida ma kore automatic baahdan la siiyo tiiba hadda meesha ka saaran automatic ma aha waa inuu shuruudahaas loogu talagalay buuxiyo oo ama ciyaal haysta oo waalid yahay oo waalid uu noqon karaa cunug isagu 18 ama 19 ama 20 haduu cunug dhalo marka waa la siinayaa waa waalid yahay waa laga bixinayaa ama 6 bilood oo joogta uu shaqeeyo after 6 months uu shaqeeyo wuxuu dhigi karaa 6 months shaqadeedii waatana gurina waa deganahay waxaan rabaa housing benefit ki in la iga kaba haday wax ka dhiman yihiin ama haduu low income yahayna de laga wada bixiyo taas waa housing benefit ku oo kaliya
واتهاي مركا لكن اسلو جروب كاس انتان كودا جرنو اي دوزنا وا يغنا وا سامين بي سميسه او 18 الى 21 كا الى 21 كا هي اي تروح على اسكا بسينايو اي وحاويان وحي كليهين عيد هو حاسي دالاس انتو دحسو خو قادان كرايا او كليا حدو اما واخ برشو كوجرو اما او شقه كوجرو شغاله معناها وحاويان ما ها شغاده عاد ولا عكا قادت ولا شغاده عاد ولا عكا قادنا كل لوغوما بس يان با اما وا انو كوجرو وحي دهان ابرنتيسشيب او ميل ابرنتيس كو يهايو شقه او توبر او قادن هايو او توبر كوجرو ها هي اما oo macnaha dawladdu ay u sameysay placement oo intii meel la geeyo ila adigu meesha voluntary ahaan uga shaqeey laakiin shaqaan raadinaya job seekers allowance siga caadiga ahaa bay ka saarayaan meesha ruu isaga shaqo maraysan hayo hadaa tahay 18 iyo 21 inta u dhaxayso waa inaad wuxuu gacanta ku haysaa iyagu ay kula ogihiin haddii kale lacagta iyo ka jiray oo taas waa tii macnaha job seekers allowance siga markii automatic u qaadan jiray ruu isaga shaqo raadin hayo taasina way soo yareeyeen waxay ka soo dhigeen macnaha inuu ruuxi gacanta wax kula jira waa tahay Cali Faarax meeshu joogo ma soo qorin wuxuu leeyahay tan ma u qaadan karnaa abukaate inay tahay caruur yaal dhalin ama hal la yareeyo laba inuu ka badan ma ogolin ee kulli way u muuqataa sidaas macnaha kulli saameynta waxay ku sameynaysaa dadkeenna oo kale iyagu macnaha dadka markay qorshaha dejinayaan ma dhihi karo macnaha si gaar ah rais buu taabanaysaa laakiin basically annagu ma aadno taabanaysaa haddaan kunta badan iyagu laba ka badan baba marka waraba labadaasi u badan yaa labada uun baa awal buu badnaayeen marka yes waa indirectly yaa yaa ka la yareeyo weeyaan laakiin kulli anagu islaam baan nahay nool bucur walba israaqadiisu la imaan waa taa taa umayn mahay inuu ruux hadda dhahayo lacagtii baa la iga jaray marka hadii la jaray jaal taxi credit-ka walking taxi credit iyo lacag kale oo dadka shaqeeya ama family-ga la siin jiray baa jira kuwaas day wax ma loogu kabaya hadii ma ya waxba ma iyaga hadda tusaale ahaan bay sameyn hadda macnaha guud ahaan cunuga saddexaad lacagtu ruuxa ku qaarin jiray ee ka go'ayso calculation-ka markii la sameeyey oo dawladdu u baaqanayso waxay noqotay 2780 marka family-gii lacagtu qaadan jiray hoos waxaa uga dhacayso cunuga saddexaad ee soo kordhay awgeed oo uu ku cunuga saddexaad camal lagu qaadan lahaa average-ku wuxuu ahaan jiray 2780 pound iyaga sida hadda qiyaasta ay sameeyeen inay safe gareynayaan halka cunuga dheeraadka ah marka laakiin taa xataa inkastoo hadda wax weyn ahayn iska daa inay ku daraan xataa waxay dhihi jireen family element waxaa jiro marka lacagta xisaabinaya dadka waa aragtay yacni waxaa dhahaya labadii waalid intaas xaq u leeyihiin child abel intaas xaq u leeyahay child abel intaas xaq u leeyahay laakiin waxaa ku jirta waxay yahda family element oo family ahaan wax yar bay ahayd taa xataa hadda way jireen inkastoo iska yaray taas xataa wax badan oo laga sii shakay laakiin family element-igii iyadna way jirayaan abril laga bilaabo macnaha waa tahay maxamed wuxuu joogaa london wuxuu leeyahay doorashooyinka soo socda ma dhici kartaa in shuruucdan haddii ay guuleystaan xisbiyada kale in wax laga bedelo waan u maraynaya because labor-ku macnaha aada bay uga doodeen markii kulli marka la fiiriyo markii ay waxaan systemka marahayeen waxaan dhowr system bay soo martay waa laga codbadiyey maaha iyagu dadkii aadka uga soo horjeeday bay ahaayeen especially hata markay lixda bisha dhaqan gelisay yacnii shuruudihii adkaa ee lagu soo rogay especially arrinka reebka ku saabsanaa oo stigma ruux iraado baa haduu ruuxi iska shagto iraado anigu dhibkaas ay ugu dhacay waxay ihahdeen dayaan la sii qudqudin oo aad bay uga doodeen oo madaxdoodu way ka hadashay inkastoo yacni ay tahay waa arrin siyaasad ahaan yar culus oo mar ma arkin weli intii go-aan adag la qaatay dib looga noqday inta badan waddanka aan joogay waa lagu sii socdaa oo lagu socdaa laakiin hadday iyagu noqon lahaayeen kulli ma imaatay because waxaan iyagaa marka horeba laybarka marka horeba soo rogay markii horeba iyagaa bilaabay iyagaa bilaabay jaantaa sekretarkani waxa sidoo kale iyagaa bilaabay laakiin qoladan markii hore imaanaysayba inay waxaan jari doonaa inay sameyn doonaan waxay ku jirtay manifestadoodii hore ay ku jirtay that's why 2015-kii markii ay soo noqdeenba yacni ay budgetkii ugu horeeyba ay ku dareen ninka Osborne markuu ahaa chancellor-ka dowladda ka tagay meesha waa tahay marka arrimo kale ayaa mararka qaar iyana dadka ay isweydiiyaan waxay leeyihiin waxaa jira familo
wadanka ka guura oo caruur wata oo taga Afrika ama meel kale dhowr markay maqnaadaan sanad laba sano haddana dib u soo noqda child tax credit-ka apply gareeya marka arrimahaas saameyn ma ku yeelanaysaa dadkaas meelaha qaar waxay leeyihiin waxaa lagu soo qoray qofka lix bilood waddanka hadduu ka maqnaado inuusan dib u abalaagelin karin child tax credit ha horta new claim kata socdo yani waa every new claim child tax credit meeshuu ka baxayaaba waayo waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo universal credit universal credit waxa weeyaan waxaaga oo dhanba hal meel baa lagugu soo ururinayaa benefitiyada oo dhanba isku qabteen ya child tax credit, working tax credit, child benefit, housing benefit, everything baa suuqa qabanaya marka waxay dhahaan universal credit kaasa hata tartiib tartiib loo dhaqan gelinaya marka meeshu uu hadba ka dhaqan galaba benefitiyada dhan magaci ay lahaan jiray meeshu way ka baxaysaa meeshu waxaa loo wareegayso universal credit kan oo macnaha ay yacni hadda gobolada qaarkood way ka bilaabeen laakiin hal mar wixii ma dhaqan gelinayaan hadda ladan meelaha qaarkood bay ka bilaabeen marka haddii ay reerkaas soo noqonayo marka universal credit wuxuu ku yahay hadda ayaga xataa ma qabanayaan reerku hadduu haysto wax laba ciyaala ka badan hadda new claim war waxa soo noqdo inuu sameeya new claim new claimka haddii aad laba ciyaal adiga wadatid way ku gelinayaan universal credit waayo systemkii habkaasaa loogu talagalay laakiin haddii uu laba ciyaar ka badan aad wadatidan waxay dib kugu celinayaan child tax creditkii maadaama ciyaalka rabo in qaar laga jaro meesha ta kale ee saameynayso yani waxaa jira waxa layihahdo habitual residence waddankan haddaad ka guurtid ood waddan kale degtid deganaashihii waddankan ama waxay dhahaan habitual residencyhii waddankan waad duus garaysay dadku inta badan waxa daahinaya sistamka daahinaya waa saas markaad soo noqotid claim iskama samayn kartid the first day because waa inaad waddanka ku noolaataa waa inaad habitual residencyga aad marka hore ku lahayd ama deganaashihii aad ku lahayd because deganaashihii xiriirkiisi baad jartay waad ka guurtay marka habitual residencyga iyagu waxay ku leeyihin marka in general yani marka qaarkood way tixgeliyaan laakiin sharciyan waxay ku leeyihin habitual residencyga ruuxa wuxuu helay ama geengareeyey markuu waddanka lix bilood joogo sida iyaga jiran oo tixgeliyaan laakiin ruuxa hadduu ciyaal wato inta badan waa iskoorbaa waddankan sida ogtahayba sharciyas waa adag yihiin laakiin inta badan concession baa jiro dadka iska siiyaan laakiin dadka waxaan umaynaynaa badankood hadda waxay ka calacalayaan yacni automatica aan loo gelinaynin child tax creditka aan loo gelinaynin inta badan waxaa laga yaabaa in la xoojiyo in habitual residencyga waa sharci hadda cusub maa waa wax hore u jiri jiray laakiin sharciyada hore u jiray marka qaarkood laga yaaba inaan aad loo dhaqan gelin jirin oo dadka loo naxariisan jiray laakiin marka qaarkood ay noqotaa in ruuxii lagu qaado oo la yihahdo okay haddii ay caddaato inaad naga guurtay ilaa meel kalaa soo deganeed meel kalaa ka shaqaysatay cashuurtaadi meel kalaa ka bixinaysa haddaad shaqaynaysa xataa kulley waxay ku deganaa shaqaynaysa kuu tixgelinayaan marka kusoo noqo habitual waddankan deganaanshihiisii qaado oo sharci ahaan waa waddankaagi laakiin habitual residencyga waa lix bilood bay ugu ka dhigaan inta badan waa tahay marka iskuullada iyo iyaga wax saameyna waxyaabahan la jaraayo ma ku yeelanayaa qaar la leeyahay iskuulka iska bixiya miyaa jira mise taas weli lamama iskuulada waa caadi wmaanaa laakiin arrinka kale oo laga yaaba in dadka kaal saameyso waa waxay dhahaan macnaha market rent for social housing hadda social housingka waxaa guryaha councilada iyo housing associationka nin kastaba lacagtu qaato ha qaato laakiin ijaarku wuxuu ahaa ijaar raqiisa oo jaban laga yaaba aad loo saameynin laakiin hadda waxa weyaan wixii ka dambeeyo haddii uu ruuxa lana degan yahay oo mushaarkiisu uu ka badan yahay 40,000 dan waxay leeyihiin maya qiimihii jabnaa ma bixinaysid waxaad bixinaysaa market rateka lacagta guryaha la kiraysto lacagta guryaha la kiraysto caadi ya haddii uu degan yahay outside london london markastaba lacagta u kordhiya 30,000 ka badan ruuxii ay soo gasho dan iyadna waxay leeyihiin waa inaad bixisaa lacag ku dhow market rateki marka kasoo qaadato waxa laga yaaba soo macnaha hadda london oo kale kansalada wuxuu badiyan ilaa 400,000-500,000 bishi laakiin guriga kugu dhegan ee private-ka waxaa laga yaaba inuu yahay 1,500,000 ijaarkiisa caadiga amaba at least 1,000 yahay hadduu one bedroom yahay oo kale dan markaas waxay ku leeyihiin yacni market catrateka wax ku dhow laakiin taas waxay awood u siiyeen yuu landlordkaagu inuu go-aankeeda qaato intuu kaaga dhigahayo macnaha market rentiga
kaasaladu dawladda u go'aaminayso laakiin association-nada iyaga ayaga awood u siiyay inay macnaha ruuxay rabaan ku soo rogaan ruux ayuu halkii saadu halkii dad waxaa jiray 300,000 to 400,000 kun qaadanayo oo hadda ninkii trade union-ka madaxda ka ahaa oo kale guri kaasar uu degan yahay marka muran badan baa ka dhashay waxaa jira MBA oo guri kaasar degan oo bixinayo ijaarkii guriga councilka loogu talagalay because marka hore wuxuu ahaa standard buu ahaa ama lacag yar shaqee ama lacag badan shaqee rentigu wax go'an buu ahaa 400,000 to 500,000 inta u dhexaysa iska bixinaysa iska bixinaysa laakiin hadda waxay yiraahdeen may hadduu ruuxa incomekiisu badan yahay oo uu 400,000 gaaro ama 300,000 gaaro oo awsa london yahay ama london yahay oo 400,000 gaaro oo ilana kharashkeeda badan then waa inuu lacagtii marketedka bixiyaa taasna waa saameyn culus oo laga yaabo inay macnaha dadka qaarkood especially dadka shaqeeyo ay saameyso Ummu Kultum waxay leedahay lawyerku wuu mahadsan yahay ma samayn kariyaa xarumihiisa White Jabal iyo South Hall qayb dadka problemkan ku wareersan oo Soomaali u badan in ay la talin u sameeyaan ma ku talagaleen inay dadka noocaas caawiyaan qodobada farkinta badan lawyeradu waxa weyn kama qabtaa laakiin dawladdu waxay dejisay yacni laan kasta ama xaafad kasta waxay leedahay citizen advice bureau ama law center oo dadka aad ugala taliyo arrimaha welfare-ka ah waayo dawladdu uma aragto inay tahay wax muhiim oo macnaha lawyer-ka waqtigiisa uu ku dhuminayo marka hore dawladda lacag bay ku bixin jirtay lawyerada inay dadka arbaaska noocaas oo kala siiyaan laakiin marka dambe waxay yiraahdeen waxaan waxaa ku filan community-yada iyo waxaa ku filan hay-adahan citizen advice bureau-ga ah iyo yacni iyo law center-ada marka dadka taas aad u tagi karaan dhib ka haysto laakiin wixii la soo waco oo kulli arbaas jiraana weydiiyo kulli waanu ka kaalmeyna asa soomaali ahaan waa tahay ugu dambeyntii marka cabdirashiid arrintan waa ka hadalnay immigration-kii maxaa soo kordhay maadaama ay hawshaadu ahayd oo aad aada uga shaqeynaysay muddooyinkan wax cusub ma jiraan horta hal qodob oo kale oo laga yaabo inuu soomaalida saameeyaan ku daraya oo ah guri welfare-ki ah yacni marka hore hadduu cunuga dashid ilaa muddo ruuxa shaqo loogama baahnaan jirin hadda waxay ku leeyin wixii hadda ka dambeeyo haddaad cunuga koowaad dashid baxtaa iyeerka ugu horeeyo markuu hal sano gaaro waxaad lagaa rabaa inaad shaqad yar u noqotid halkaas sano xoogaa waa lagu daynaya laba sano marka la gaaro waxay ku leeyihin waa expected to work ama waxaa lagaa rajaynayaa ama lagaa sugayaa inaad shaqaysid intaas qodobkaas idna ku dareen oo macnaha waxa laga yaabay inuu macnaha hadduu cunugu sanadka koowaad isdiyaari sanadka labaadna waxaa lagaa rajaynaya inaad shaqaysid bay ku dareen haddaan kusoo noqdo su-aashaadi kale xagga imigration kulliku wax cusub dhowr subax koob isugu dambeysa wax cusub ma jiraan laakiin arrinka keliya hadda aadkana loo weydiinaya waa arrinkan european union-ka aada u wareersan oo maadaama kala bixi uu jiro election jiro yacni xaaladdu sidee bay noqon doontaa the only thing aan ku argaranaya waxa weeyaan hadda xisbiga labour-ka oo kale waxay yidhahaan hadda anagu aanu qabsanno meesha cid kasta oo hadda joogto oo european union ah sideeda u joogaysa dhibaatada laguma sameeya marka labour-ku taasi go'aankooda qaadeen qoladan kale oo conservative-ka weli iyagu waxay anagu go'aan maanan gaarin go'aanka anagu wuxuu ku xidhnaan doonaa discussion-ka aan yurub la geli doono waayo halkan waxaa degan ilaa iyo dadka lagu qiyaasay 3,800,000 ada 4,000,000 ku dhawaad ugaraan 900,000 oo ingiriisna waxay ku maqan yihiin yurubta kale marka waxay leeyihin sida dadka annaga loola macaamilo ayuun baan iyagana dadkana oola macaamilayna marka wax go'aan oo cusub hadda kusoo kordhay ma jiro oon ka ahayn labour-ka oo ku dhawaaqayo waxay yidhahdeen wixii haddaanu anagu labour nahay wixii macnaha european ah si usoo degeen bay u degayaan wixii kale umaan ka wada hadlaynaa waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka bandhiga oo maanta guud ahaantii aynu kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan lacagaha waddankan dawladdu ay dadka ku kabto oo in badan oo ka mid a la jaray iyo saameynta ay yeelanayso gaar ahaan dadka soomaalida ah ee degan waddankan aada buu u mahadsan yahay cabdirashiid ayaanu ku casuunay istuudiyaha oo ah lawyer soomaaliyeed oo madax ka ah xarunta looyarada aadan solistris ay ku leedahay xaafadaha White Jabal iyo South Hall ee magaalada London sidoo kale qofkii doonaya inuu si gaara looyarka iyo arrimo kale kala hadlo wuxuu la xiriiri karaa xarumahaas ama websaitekooda www.aadan solistris
.co.uk هذا وما سنتين وما سنتهاي عبد الرشيد أبيات وما سنت داود يا البرنامج كوه حنوفر سمينا يي افتح شروع أنا وانا داران وانا ده شو عتينا يي تان برنامج كلا بدا كوب كل ما ينو ملك استو جوكتان سيدا ايونا بتقليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.